سؤال لحد شيخنا سائل كان روحه لي هي وحا اي فرن قرون كبدا عقتها لو عياره ولو يقانو صلح وحا كو عياره رق بس وحا انكي جارا ساعد قوان وقال هذا مركا كو عياره يسان كقاضو لعق طبان دولار يوحي لمدك وكراء مركا لعقتها ايه سوك ليسا قرون كنو عاسا حلال مية ايتهي بسم الله baaritaanka iyo masalada ku jirta kubada cagta iyo wixii la halmaalayo kolayga iyo hadda ku sii mashquuli maayo su'aasha xadidan jawaabteedu barada abaaraya hadii la yiraahdo marka waxaan leenahay hadii uu ka badbaado garoonkaadu xadgudub diineed ka badbaado oo meel la isku laayo oo la isku qaawiyo oo cawraadka lagu muujiyo lagu xadgudbaysan ahayn oo kontrolayso salaadihiina aan la dayacaynin way ku banaanta inaad ka shaqaysato way ku banaantahay salaadihii xilliga salaadaha la gaaro waa inaad meesha xidhayso oo dadka salaadaada amrayso oo sabab u noqonin in salaadi laga tago ilaahay xaqiisa lagu tuunto thaaniyan xadgudub xuquuqu naas iyo dhiiggoodii cirdigoodii lafahoodina uusan ka dhicin meeshii iyo cawro la qaawiyey iyo xadgudub labada haddaad iska ilaaliso wixiad ka shaqaysato qiil baa loo helayaa inay ku banaan tahay khilaafaadka kale hadda kuratu lqadam ku jiriya howlaheeda iyo maalka dambe waxay keeni doontaa hadda kusii mashquuli maayna wallahu aclam.